السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. waxaan halkan idinkaga soo bandhigayaa sidii website-kaaga WordPress-ka ah aad u isticmaali lahayd. WordPress waxaa isticmaala in ka badan 40% adduunyada website-yada jira. sababtu waxay tahay website-ka WordPress-ka loo isticmaalo wuxuu sahlayaa ama uu ahaan karaa mid loo isticmaali karo dhammaan aaladaha sida mobile, iPad iyo laptop-yada. sababtu waxay tahay qoraalkaaga marka aad akhrisanayso ma baahnanaysa inaad zoom gareyso, sababtoo waxa la yiraahdaa responsive oo ah wuxuu aqoon markaad isticmaalayso website-ka waxaad kaliya mobile-kaaga aad ka akhrisan kartaa qoraalada adigoon u baahan inaad zoom dhahdo. laakiin barnaamijyaadkii hore website-yada loo isticmaali jiray WordPress ka hor waxa ay ahaayeen kuwo markaasi aad iyo aad u adag in la akhriyo textiga, sababtoo waxaad u baahan tahay inaad zoom gareyso si aad u soo dhaweysato qoraalka. laakiin WordPress-ka wuxuu kuu sahlayaa inaad isticmaasho theme ama naqshad responsive ah oo aad iyo aad u fahmi karta aaladda loo isticmaalayo. macnaha technique ahaan isla markii la galo page-ka isla markii ayuu soo aqoonsanaya in mobile la isticmaalayo. u baahnanaysid marka inaad zoom gareyso. marka yaan idinku dheerin hadalkee sida loo bilaabo marka aad soo download gareysato. marka WordPress-ka waxaad imaanaysaa boggan waa kana waxaad ku soo galaysaa مثلا hadda domain-kan ayaan sameeyay. domain-kan waxaa la yiraahdaa dalxiis.tk / ayaad leedahay. waxaad kale ku dareysaa WordPress wax loo soo gaabshay WP region yariis ah login.php waa luqadda oo isticmaalayo WordPress-ka. kadibna enter ayaa leedahay. intaas markaa qorto waa idin soo bilaabi karaa taa dalxiis.tk / WordPress la soo gaabshay admin hatta saad waa dhigi kartaa. kadibna enter iska leedahay. kadib wuxuu ku keenayaa meesha markuu ku keeno waxa ku soo gashay dalxiis ama website-kada blabla.com/wordpress oo la soo gaabshay region admin aad iska dhigi kartaa. okay username-ka hadda waxaan ka dhigay admin. password-kan idin sheegi maayo. password-ka meeshaas ayuu ka muuqanayaa. marka saas awadeed username-ka iyo password-ka ayaa sida ku soo gelinaysaa. kadibna okay login aad ku dhufanaysaa. waxaa imaanaysaa meesha la yiraahdo dashboard-ka oo laga maamulo. haddaba marka website-kani haddii aan booqano dalxiis.tk waxaad arkaysaa kaliya dalxiis just another WordPress site hello world waxyaaba sidaas arkaysaa. weli wax lama soo gelinin. hadda ayaan bilaabaynaa marka inaan isticmaalno. waxaan ka bilaabaynaa posts marka la isticmaalayo waxa waaye waxyaabaha la soo gelinayo. laakiin anaga posts ma isticmaalayno sababtoo maxay tahay website ayaan dhisaynaa. website-kuna wuxuu leeyahay pages-ka meeshaas ay ku qoran tahay ka tagaynaa. pages ku dhufo page oo asaga noo sameeyo sample aha ku jiro. uma baahna marka waad calaamadeynayna meesha kora ka calaamadeynaa dhammaan waa calaamadeysan yahay. haddii pages badan ku jiraan waa wada calaamadeysma. kadibna halkaas ayaan tagaynaa move to trash aan leenahay oo ahaanta qashinka u dir. apply aan leenahay. page-kaas uu ku daayay. hadda nadiif waa. marka aan soo galno waxaa kuu muuqanaya wixii hore bis. okay halkaan aan tagaynaa marka page cusub aan ku daraynaa. page-ka aan ku darayno meeshaan ayaan add new page ka dhahnay. kadibna waxaan u bixinaynaa bogga hore. kadib meeshaan waxaan ka saaraynaa publish. hadii aad ujeedaan publish isla markaana page-kaas uu samaysan yahay. haddaad doonto waxaad dhigi kartaa draft kaga dhig oo isiisay biray. okay publish aan dhahnay. page-ka uu noo samaysan yahay. okay page labaad inaan ku darno waaye add new page dheh. haddana bogga kale waxaa laga dhigayaa warar ilan wix baan soo gelin lahaynay website-keena warar. publish haddana dheh. weli ku maqayaa maya publish. waxaan ku daraynaa page saddexaad. bogga saddexaadna waxaan ka dhigaynaa ciyaaraha tusaale ahaan.
kadibna publish da asagana saddex page oo noo samaysantaa marka update saddexdaas page oo noo samaysan ayaan waxaan rabaa marka inaan habeeyo si aan ku habeyn lahaana waxaan tagayaa dashboardka anigoo taagan ayaa meeshaan inta imaado customize leh appearance meesha ku qoran tahay tagaysaa customize markaad tagto waxaad tagaysaa meeshaan waa meesha website-kaaga ka dhiganayso static front page aad tagaysaa kadib meeshaan ayaa waxaa ka dalbanaysaa bagga ugu horeeya ee kuu soo baxayo marka kee noqon karo bagga hore meeshaan noqon karto waa kan kow markii lasoo galo hebel.com lasoo galo meesha kuu soo baxayso waa kadib intaas kaliya aan kaga baahannahay meeshaan save and publish aan leenahay kadib baagaan leeyahay waxaan sameynaa marka menugii ama navigation bar waxay dhahaan waa barta aad ku arkayso waxa la yiraahdo halkan oo kale waxay ku soo fuulaysaa waxa la yiraahdo wararka ciyaaraha bla bla marka waxaan halkaas aan sameynaynaa marka si aan u sameyno waxaan tagayaa menu meesha ku qoran tahay ujeedaan menu marka kadib ayaan waxaan ku dhufanayaa add new menu waxaan bixinaynaa markaasna good iska dheh wax la isaga bixi kadib aan ku dhufanaynaa kadib meeshaas ayaa primary menu aan ku dhufanaynaa kadib good ayaan u jeednaa mogtahay halkaas aan tagaynaa pages aan kasii raadinaynaa markasta page la noqosayna waxa kale oo dhan na noqosayn maanta kadibna page-ka koowaad wuxuu noqonayaa kan maxaa yeelay waa bogga hore kan kale oo xiisaha la wararka waay kan kale oo saddexaadna ciyaaraha waay waxaad u jeedaan inuu soo galay page-ki okay hadda waxaan soo galeen dhowr page kan u baahnay marka home asaa automatic u qaadanaya ma u baahna hadda home waxaa noo ah oo page-ka hore noo noqonaya kan oo bogga hore ah save de markaas kadib waxaan tagayaa marka hadaaye uma jeedin ciwaanadaas hadda bal waa kana hadaaye sidaan oo ahaa refresh u dir marka bal fiiri sida uu soo baxay waad aragtaan halkaas waxaa kasoo baxay saddexdii bog marka waxaa kuu soo haray marka jafajilqan meesha noo saaran iyaga waxaa la dhahaa widget aa la dhahaa customize ku noqo ama meeshaan ka tag customize keen waa kana back le dheh waxaan tagayaa meesha la yiraahdo widgets kana marka waxaa ka dalbanay waxaa iska reebaysa search waa loo baahan yahay noo dhaaf kan ma u baahnin remove naga dheh kan ma u baahnin comments-ka ayaa soo galaya dadku waxay comment ku baxsadaan kana uma baahnin archive ma u baahnin category ma u baahnin meesha dhan nadiif ka dhig meesha laga soo galay administration-ka waaye ma u baahnin asagana koraan ka barnaynaa wb region admin kaliya ku soo galaynaa okay meesha jafajilqi noo saarna waan iska bixinay halkan u soo laabo marka ilaa hadda waxaan sameynay saddex bog ayaan sameynay okay naqshada marka ma ku qanacsanahay marka naqshada colorkeeda meeshaan ka bedelanaysaa background-iga waxaan ka dhiganaynaa calanka buluuga ah camal okay gadaal saasoo noqday meeshaan cad waxaan ka dhigi karnaa color kala hadeen doono waxaan ka dhiganaynaa color xoogaa cadaanta ka yareynayo okay kan qoraalka waaye ama linkiga ama marka aad saan u saarto colorka soo fuul color ku muuqanayo waaye meeshaana main text waa farta madow noqonaysa way fiican tahay sababtoo gadaalaha cad ah farta qatar ku soo baxay markaas okay soo noqo marka page-kaas inaan waxaan la rabaa warar soo gelino okay ka bax marka waxaan tagayaa marka way igaga dhamaato meesha mogtaa meeshas x-ka close aan dhaqsiinaa waxaan u noqonayaa dashboard-kan taagana waa aragtaan okay page-ka marka inaan warar geliyo rabaa laba siyaabood baa ku geli karaa inaan meeshaan inta tago pages all pages ku dhufto ama aan website-ka caadiga u soo galo aan u bixiyo xogta ama wuxuu ahaa magaciisa dalxiis ayuu ahaa dalxiis ku dhufo page-kan soo galna mogta bog hore ayaan inaa wargelin rabnaa asaa ku dhufanaa kadibna edit page meesha ayaa ka dalba kartaa waa habka sahlan halkay joogtaa marka waa iska fiirinaysaa bog hore daabacayna okay sawiraan gelinayna ma sawiraan waxaan ka doonanaynaa gallery noogu jiro sawir mogtahay select files aan ku dhufanaynaa desktop-ka ayaan sawirka raadinaynaa okay sawirkayga ayaan ka soo qabanaya meeshaan
okay soo geliyay kadibna insert leeyahay sawirka soo geliyay okay bog hore waa mogtahay sawirka maadaama uu saan weyn yahay waxa awoodaa WordPress wuxuu ku fiican yahay sidii Microsoft Word camal waa isku soo laabi karta sawirka haduu kula weynaado macquul ma inuu san ku soo baxo weyn waay lama rabo sawir yariis nooga dhig ilaan qoraal dhinaca ka saar leen mogtahay kadib wuxuu leeyahay sidii left iyo right iyo center waxyaabahaas kala dalba kartaa marka hadda waxaan dalbanaynaa left kadibna qoraalkan bilaabina inaan gelino qoraal marka ma ka soo qaban karno hore mogtahay waxaan ka soo xadaynaa website caadi ah waxaan ka soo xadaynaa مثلا website aan ka soo xadnaa loo baahan yahay lama samayn karo saas yaa haddii aad inaad wax ku tusiso maahan si kale ma samayn kartid هيا halkee ka soo xadnaa BBC Somali ka soo xadaynaa BBC Somali tag wararka ida warar badan hayso kadibna warkan Minnesota ka hadla iska soo qabso wiilka Soomaaliga ee shidada sameeyay soo koobiyay bak kadibna copy control C ku dheh ama sidaa doonta u taqaano kadib bageemaan halkan ku dhufo waka sawirka marka hadaad rabto waa rari kartaa meesha rabtaa geey kartaa okay inta ku fiican yahay may halkaas ku fiican yahay meesha doonta geeni kartaa okay waa aragtaa meesha doonta aad geeyso adeeg ku jirtaa waa xukumi kartaa okay intaas markaan sameeyno update aan leh baga koowaad Java sameeysan yahay hadda marka waxa ku dhufto dalxiis ku dhufto waxa soo baxaya baga koowaad waa aragtaan Java website caalami ah soo ma aragtaan okay wararkan rabna marka inaan soo gelino isla qoraalka leen soo xadayna qoraalka wali koobigiisa ii dambeeyo past in la isaga dheh kadibna sawir geli sawirkii la iska soo qaado sawirka rabta isku geli kartaa okay hoos u galaya marka soo weyn hadda sidoo ku soo baxaya bal arka marka la geliyo sawirka weyn dalxiis ku dhufo kadibna wararka ku dhufo qoraalka marka soo baxa sawirkii weyn badan ku soo xigsanay waa aragtaan Soomaa baga hore waa ka yareey markaana waa ka ciyaaraha sidoo kale sidaas oo kale u gelinaysa marka waa fahamto Soomaa intaas hadaan kaga gudbo waxaan rabaa markii inaan sameeyo sawir sidii loo geliyo baranay qoraalna sidii loo geliyo baranay maxaa noo dhiman videoga laba siyaabood baa ku geli kartaa waxa ku geli kartaa marna video ma aragtay YouTube-ka ka keenaysa marna video caadi ah okay labadaba waa isku dayanaa marka xagee gelina ciyaarahan gelinayna waxa iga aadan sawirkayga okay taksi ciyaaraha markaan ku dhufano page edit aan leenahay edit page videoga waxa meeshaan laga geliyaa media wixii oo sawir ama video ah halka ku dhufo kadib laba option waxa heleysa dhowr option marka URL marka isticmaalayso marka video linkigiisa aad gelinayso link inaad taqaano waa hadii aad isticmaalayso wax aad daabacayso okay video soo qabo marka video waxaan tagayaa kanaalkayga aan ka soo xadayaa okay videogaas tag waxaan soo qabanaynaa akan videogaas aan leeyahay linkigaas intaan damba marka videoga aqoonsigiisa soo qabo copy dhe kadibna meeshaas ku kor videoga waa ka soo baxaa insert dhe markaas page ka dhan ayo videogaas ka soo baxaa hadaa doonto waa cabirka waa yareyn kartaa marka waxaan umaleynaa iftiinkii nalkii baa naga damay nalkan daarnaya mugdi ilaahay lama dhigay waka update aan leenahay kadibna dalxiis daan galno page ka yiraahdo waxaan arkaynaa boggi ciyaaraha aniga videogayga ayaa ku jiro qoraalna waa ku dari kartaa maxaa yeelay waxaan sameynaysaa halkaan aad tagaysaa videoga dhinaciisa ayaa tagaysaa inter leedahay qoraalka meesha gelinaysaa waa Cabdi Rashiid oo hees ayaa iska dheh hadaad doonto update intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta waxaan baranay sida loo galo kow marka aad soo galayso waan ka baxayaa
sida loo galo oo ahayd domain namekii kadib slash waxaa lagu xijinayaa kadibna wordpress oo lasoo gaabshay xariijin yar login ama xariijin yar kadib waxaan iska leenahay admin saasaa ka wanaagsan kadibna password usernamekaaga waxaa rabta tooxow faarax janoqow waxaa rabta la baxa aniga admin aan la baxay admin kadibna passwordkaygaan ku xijiyey kadibna waa galay kadib pageka marka aa wax gelinayso halkaasaa ka raadin kartaa okay hadda 3 page aa noo samaysan page cusub daa ku daraysana add new hortiis waxaa ku qoran page aa ku qoran meesha add new dhahaysaa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa videogii daqiiqadaha way nala fogaadeen waxaan noo baranay sida aan hore idinkugu sheegay sida loo soo galo sida page loo geliyo si loo daabaco marka waxaan oo dhan hadda waa tiriya maxaa yeelay waxaa ku jiro waxaanan xaq u lahayn inaan isticmaalo bbc-da qoraal aan kasoo xaday marka sida lagu tiraayana waxay ahayd move to trash apply dheh kadibna dalxiis haddii la tago wixii oo dhan waa ku daayeen pageka oo miran ayaa arkaysaa ileen qoraaladii dhan waan bixiyey soo maha marka waa anigoo cabdirashiid ah oo idinku salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa inoo mar kale iyo cashir kale